حكومه وين عيدك كو هيسو قفك اسبدل كسمين كرا ايه دورشده سو سوتنا حلك وراعا دورشده هليس محمود حشوي قف كلو ما انت سامين تالي حلبان محمد أبيب وكتر سنقل كقولها وكيلة سوماري لان ومان تلاح اللي تلفيشي كهون كيبل وحاو قف سياسات كتل مامي قوان كي حسبيقا كلمية وحسبيقو دا كقصاري سياسيقا محمود حاشي عبدي وحانو محمد أبيب شاقي إن محمود حاشي عبدي ويهي قف كتشانقو إن دونا قوشا دورشادا لفيلا يوين سوماري لان اي كدع دا اي مضحتي نمو دي محمود لقمان سارين حسبيقا كلمية ومدبا لقا سارانا نوقبا بكوست سياسيين تقارن وكل جود ووقف قفنا وتو ومدوي كانوا حسب كل مية حسلين ومضي لقى سعرهم ملينا يا وحوج كل مية كل مية كوها ومضي كل مية لبض الشير مدحوينها كان تبى لقى سعره مركا دوا ودوا نسقان تصارع قصية نفك جيلة جيلة نفك جيلة قيمة على ال ال العالم على رجو كل انت رجو سكود اليوم مركا ورد انتو وحكى دول وشيريم حالا يا شنبيرها يا عيان كيو مركا تو قلفوفك كل يوم بهروش بريك دول وشيري يا انت يا طبعا معنى لها انه دي بوني يدي كم دي هين رقلم دي ده هي كدول وشيري يا انت كل ميو حبكم مهرين قلفوفكم باكو هاري مش حد كو تالنا دي محمود حارشي ولوغي هي قفكو سمقريو دي قفكو قفكو يي تاريخ دي سمقريسو محمود حارشي وهو جميه كوشا لا بد يكون يتضبيه تمان كيا مدحوينا بيحو كوسا كفولي نكيه جميه كوشا وي حتى يدد هاي دي هدي الدنيا هيد محمود وان نكايس عدي يلا يقارنو كات كاري شني يلا بتكي وسيريس عسلي ان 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 مالتي ان لا يقارني هلك كباي اللي يدي دولة ديبا بابا لي مركو محمود صور قاصدو دولة استهوا ده كصور قاصدو مدحتو ده فريسته واقصو تجاو قبتدي لسم الله هين به ركبة ماشى أكو هري عدم ميلهين قرط ماني توس الشيء محمود وحلي رادي لقو الشيء أنا ولا الشيء ولا الشيء لا حدي لقو الشيء أنا ولا الشيء لا ويكسو قد دورشة برلمان خلاك عليه محمودين الدورشة ده سقف شنطه تكتيكس كيسية حرفته هي وكوكردية ما دركتي إن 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 حسب هذا معارض كابا كنتي كبعدي محمود قالها وكيلة حلبانة ذو كله يهي وعلم بديهون أنت حسب هذا قرن كله يهني لك بكله موس عدي مركانا ما سد حد مش عتي ما لنت سياد كاتي العالي هو مد لدوني إن حلبان نظر لجو إيب صدر لجو بوا كراسي ده عيدا كي قرك اللو سودي الجروبي قوشي كلها وكيلا ده يشيل قدون كلا جوانتي محمود رورك وجو يبولا هذا يشح تاي يا ده حلبان تاي هرت نيك حسب جليري ونيكا نيك حسب جليري ونيكا وأنا صوب تانو له محمود وأمد يقفل ما هم حنو له مركا وحنو مالين يا وقت كي كل مية قبل كيس عدومي قبل كيس أياتومي تي حسب جيجا وطني أنا جو كمحمد إبهان وحنا الوريد تاني ماشي وده جوكتي أينو صف كلام صف كا كلامنا أينو محمود يتيم كيس ها وما طالع نو بناه إنه وأينو نقول نتي والله بحس وحس كده صار نقول إنه يا إنه حس كده صار رأي قاسان قبها وحرتشيني إن شاء الله تعالى أنا إن ما دركتي محمود وسبدل كدلك وسوقه جامد وانا عيد كلوه جامين كرتانا مجرتو حسبية ده ديو دلسك بسعره بكوست الحسب وحكومة دلا بدنا حكومة دة شرع جاو مدحوينو كم جعابي يو يحر يدقال لكم ما ملاد ما شقالها شركة دنته لكن حسبية ده ركتيب الاسكولي ما ده ديو ده وحلا اسكو هاي استاء لو ترتم يانا وضد ديت وده بدأ ينو ديمقراطية ده كجت انه كجت ده انه مريكا كوكله نيكي بالتي دوت بختية كولين باول سومي نيكي مدوبة أوباما تاجري سوق كسوت شيء ده محل هذا حسبية الجمهورية سبحانه حسبي سنة حوية ريمة بديت نقضي هيرك هكا قاعدة حسبي كجمهورية لقى ما صار انت وايو حضيم ما انت واركتي ذا كجمهورية ما ادو او حسبي كلا تاجر ومشرح نيك مسؤول كحسبي كتر سنة لا بس يود والله رعقف كسيدا محمود وكلا ما سامي تبدل له وحلي هذا والله وام صام وايو بريك مالبو مدحوينا كلا دي سدونا كوي قادو كان كو قنع وياه ما انت لدي سيو بعد يالك سلا جايكا ترامب صار صار بكي تبقى كولين باول حد ضايم مغانا مدحوينا يالك مدح حسبي كي جمهوري قرر جي مدح دخلنا وضو بوش يكا مدين وادوك تاين اي انو قريش كي كسو قيب قلان ان محالي رادا بايدن يو دا مدحويني يو مرايكو كعرو دي سومي حسبي يو دا لسكما سارو حاران من ال يا بيلا دا مدحوينا مصبيح عبدي قف بقف فوقا تعب كبدنا بو كنعبيه قف بقف فوقا تعب كبدنا ولي بشر صدا ودغمة تاريخ دا لما شيكي قفكو ويدعى مدح هوري او
ركو طبعي كابال كدعو وحبتر او مناصبته مدايني ارغسيده مناري وحل لوود السعوديه لغا ليخيه جيدكو دي لاسكا ما درتي عند حلي مسؤوليه لو ديبنتي لكن ما يدعين تاريخ القف انتي واحترتي دغال لدبا سودا او مالول ببو مالول ببو دا كوي انا وحنا سلاه مركا واخ ويان وا قف كاستو او فرتاده غرانيا قف كاستو ما درغتي انو دلو سو صور صدو دتكا بلا معناه دي ان اسغد وحبو كدرسنين بختي نصيبك كو هيلاي دو هيستاي ان كراسيدي قرق كو هيلان بيكوز قفكا مسؤولكي ماركو سو اولاليو حسبو سو اولاليو ارغتيدو كو اولاليي شعبكو كو احتراميا وحبو كفلنيا وحبو كو اولاليي دتكي با و امانيا سي او حول المريد كو جارو خيري كاسيغي بولشادو ودخيي يا حسبغا ايو عشبو قفكي او مودنا خارق او جاريا موس ماركا واخا ليهاي دي اسلانتي دي واخا تري مار دانا بالكي نصيب واخا قفتا سومالاندي إن موسى وحدوني يا مركلوي ماتوا، ولي ما لحق وش ما برام، حسبيادو ما برتان دتك إن ما لحظة ما برتان، قف كيس بدل كسمين كرا ما لحد إنه حسبيادو ما برتان، واحد صورنا يسمعلين تاي أرنتو تاجن تاي، وي لوبيان، وحي هو رد عيبا، أركاسي لسه ما لنا نسقام بخوي وين لسبرتو، الله برتو قف كسمين تولي يهاي، قف كقيمه تولي يهاي، قف كوكتاري كرو، قف كوكيل كرو، مركا تاسا كين يسال لسكون دونتو، ورجوا وين لغو خلدمو. aan de qof kasto oo xisbi kasta weyn u cuntiga ku hayo xukuumad weyn cidiga ku hayso qofka isbedelka sameyn kara ee doorashada soo socotana halka uu raaca doorashada heliisa maxamuud xashuwi qof kale oo maanta sameyn tali ma jiro laba arrimood maxamuud xashuwi waxaan ogaaday waxa loo yiriinaya anigu hor isku maanaan qoray barood baan isbarana waxa loo yiriinaya waa dad uruntiis inuu sameyn leeyahay loogu dad ni dad urursa kariye waxa loo yiriinaya inuu saaxiibnimo leeyahay siyaasadda ragisi kuway kulmiyo isku barteen aasaaski ayu maxamuud la xiraabeen iyo maalin uu iska warku kuwan maanta la socono muusa la socdo ayu ka warayaa maxamuud salaamu alaykum iyo iska waranta kuwaya iyo dalkeenii ta lagu haystana waa taa waxaan filayaa in isaga loo baahan doono xisbi walba isagu u baahan yahay xukuumaduna isaga u baahantay wuxuu noqday saddexdii sano ee ugu dambeeyay awood siyaasi ah oo kaligeed ka dhisan aqalka wakiilada wuxuuna saameyn weyn ku yeeshay fadhi kasta iyo far walba oo ay qaadaan golaha afraad ee wakiilada Soomaaliland wuxuu ahaa ragii dhisay iyo ninka lagu tirinta badan yahay guushii 2017 hoggaamiyaha uu hadda ku yahay mucaaradka ugu adag una fadhiistay wakiilada iyo sirin kasta oo siyaasaddu ay isaga timaado laakiin 7 sano kadib waxa uu tafaaxaydan yahay inuu dhaafiyo kursigii uu la doonay salaanka siyaasadana uu weydaariyo waxa uu sidoo kale faysha iyo bayda taraya xisbiga uu aasaaseeyashiisa ka midka ahaa ee kulmiye kadib markii banaanka laga dhigay dhowr sano ka hor wuxuuna qorsheynayaa inuu bedelo kan uu guddoomiyaha ka yahay ninka aynu ka warramayno mabda ahaan waa wadaad sunni ah oo nacab shiicada iyo mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu dhow ee lagu tiriyo inay galaanka la leeyihiin culimmada iyo ururada aan xagjirka ahayn ee diiniga ah siyaasad ahaan waa nin aanu dhulka uga dhicin codkiisa siyaasiga ah danna aanu ka guban xirfadiisa sare ee uu leeyahay qalabagedinta siyaasadda iyo rogrogeeda darteed ayay bulshada ugu bixiyeen magacyo dhowr ah oo ka tursumaya farshaxanimadiisa gaarka ah waxaynu warbixintan ku eegaynaa maayirkii hore ee Burco xilibaankii ugu sharaarada kululaa golihii 2aad iyo kii 3aad ee wakiilada Soomaaliland mid ka mid ah wasiiradii ugu awoodda badnaa iyo kii ugu muddada dheeraa xukuumaddii madaxweyne Sinaayo iyo nin saameyntiisa siyaasiga ah ay si isku mid ah isugu raacsan yihiin labada garab ee siyaasadda Soomaaliland kululama waa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo markan iyo barnaamijkeenni ma mudan yahay Maxamuud Xaashi Cabdi waa wiil ku dhashay Baadiye sanadkii 1964 xilligaasi oo dagaalkii qararaa ee xabashada iyo Soomaalidu uu socday wuxuu ku soo barbaaray waxna ku soo bartay magaalada Burco halkaas oo uu kaga soo baxay dugsiga sare ee Sheikh Bashir aabihi Xaashi Cabdi waxa uu ahaa saraakiishi uu shaqeyn jirtay ciidankii saacadaha ee Ingiriiska waxa uu ka caamay xil ay cul xira xira aan noqdeen ciidankii dhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM iyo dawladdii dhexe ee militariga ahayd ee Soomaaliya Soomaaliland ay noqotay xudunta xarbiga waxna uu markaasi ka mid noqday barbaartii ka qayb gashay halgankii dib u xurashada Soomaaliland sanadkii 1999 waxa uu noqday maayirkii ugu horreeyay ee Burca ay yeelato isagoo oo weli ku jira da'da 20-yada waxana uu suurtageliyay in magaaladu ay xasisho booliisna ay yeelato taas oo sababtay in ay noqoto bandarka kaliya ee marti gelin kariyay shirweynihii lagu aasaasay Soomaaliland isla sanadkaasi iyo shirarkii dhaqan ee ka horreeyay iyo dhammaan dadweynaha iyo bulshada reer Burco ee maanta la soo yeeshay inay ka soo qayb galaan xaflad tan ballaaran ee taariikhda
waxay had wadaqadii koobaad ee uu ka soo fantay jaranjarada siyaasadda oo haddana uu qorsheynayo inuu ka gaaro halka ugu sareysa sanadkii 1993 waxa uu ka mid noqday golihii wakiilada Soomaaliland ee markaas la soo dhisay ee ka soo barbar shaqeeyay xukuumadii kala dambeeyay ee madaxweyne Ciigaal Yarriyaale waxana uu isagu fadhiyay golaha wakiilada muddo 12 sano ah oo ku ekeey sanadkii 2005 wuxuu la soo shaqeeyay oo wax ka soo dhisay madaxweyne Ciigaal iyo xukuumadiisi markii ay hirgaleen nidaamka xisaabta badan ee Soomaaliland wuxuu sheegay inuu ahaa qofkii labaad ee lahaa saxiixa aasaaskii xisbiga kulmiye waxana ka horreeyay oo kaliya madaxweyne Siraanyo aasaasihii iyo gudoomiyihii koobaad ee xisbiga kulmiye wuxuu soo noqday wasiirkii duulista iyo hawada sare ee Soomaaliland muddadaasina waxa uu dib u casriyeyn ku sameeyay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa waxana la soo xiray markii ugu horreysay dhul 13 kilometir ah oo garoonku u leeyahay runway casri ah terminal cusub iyo diyaarada casri ah oo muddadii uu joogay cagta soo dhigay garoonka Ciigaal sidoo kale waxa uu iyagana shaqo la xaalad ka qabtay madarada magaalooyinka Barbare iyo Burco oo wadar ahaan loo xiray dhul gaaraya ku dhawaad 20 kilometir mar dambana waxa uu noqday wasiirkii madaxtooyada muddadaasina waxa uu madaxweyne Siraanyo kala shaqeeyay hirgelinta heshiiskii maalgelinta iyo casriyeynta dekedda Barbara oo ahaa ballaysiin adag nabadayntii iyo heshiiskii Khaatumo iyo fidintii maamulka gobolka Sool qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada ee 2017 ayaa ka mid ahaa arrimihii uu ka cidhamiyey intii uu joogay madaxtooyada xilligaasi oo xisbiga kulmiye laba garab u kala jabay kadibna lagu kala qaybsamay murashaxnimadii koowaad ee madaxweyne Biixi waxana uu isagu ahaa mas-uuliyiintii taageerada iyo baritaanka uu ka helay wuxuu fadhiyay booska uu had iyo jeer magac dhabe ee Biix culusta waxana uu ka mid ahaa raggii sababay libintii labaad ee xisbiga kulmiye uu ka gaadhay doorashadii madaxtooyada ee 2017 iyo ninka koowaad ee loo tiriyay inuu qayb libaax lahaa guushii Biixi uu ku noqday madaxweynaha shanaad ee Soomaaliland doorashadii kadib waxaa xisbiga kulmiye laga saaray isaga iyo siyaasiyiin kale oo miisaan ku lahaa gudaha xisbiga ka saaristiisii waxay xisbiga ku noqotay uutun siyaasadeed marka laga waramayo waxa uu ninkani ka yeelay xisbigiisiina waxa tusaale loo soo qaataa mahmaadii Soomaaliyeed ee ahayd midigaad hal naas u diida waxa uu ku diidaa afarta naas ee kale taasi oo ka dhigan inuu gaarsiiyey waxyeelo weyn oo siyaasadeed saaxiibkay madaxweyne Muuse waxaan leeyahay waan arkaa inaad tashatay waanan arkaa inaad tunka taagayso waxaad se tashatay tala xun waxaad tashatay inaad cidna u tuurin waxna ka tegin waxaad tashatay inaad cidna tala weydiin cidna u tanaasulin waxaad tashatay inaad keligii taliyo noqoto nin joogana aan tirin mid ka tegayna aan tibin taladaada xumi markay kuu urto cidna ha eersan ee adkayso baan leeyahay erigaasi waxa uu wada cusub u jeexay hayaankiisa waxayna xisbiga kulmiye iyo madaxweyne Biixi ku noqotay maad iyo maag siyaasadeed iyadoo loo soo qaatay dhaliil kasta oo lagu saxayo arrimaha ka murga xukuumadda madaxweyne Biixi sanadkii 2022 waxa uu ku dhawaaqay ururka ka oo hadda ka mid ah ururada siyaasadda ee ugu saameynta badan una ordayay inay xisbinimo u gudbaan wuxuu noqday mid ka mid ah mucaaradka ugu adag ee ka nasan weyday xukuumadda hadda jirta wuxuuna saameyn weyn oo siyaasadeed ku yeeshay golaha wakiilada Soomaaliland ee la soo dhisay sanadkii 2022 ilaa uu noqday garab siyaasi ah oo aan looga maarmi karin ajinda kasta oo muxaafidka iyo mucaaradku ay doonayaan in wakiiladu ay meel mariyaan guushii mucaaradku ay ka gaareen hoggaankii wakiilada isbeddelkii labaad ee ku dhacay hoggaankii golaha wakiilada meelmarintii furista ururada xeerkii doorashooyinka iyo dhaqangalkiisii dhammaan arrimahaasi waa kuwa loo tiriyay libinteeda garabkii wakiilada ee uu hogaaminayay Maxamuud Xaash Cabdi kuwaas oo hadda ka mid ah hoggaanka iyo mas-uuliyiinta ururka ka isbahaysigii ururkiisu uu la sameystay xisbiga wadani bartamihii bishan ayaa kafada siyaasadda dhan u raray rajo badanna geliyay mucaaradka gaar ahaanna murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro maadaama uu si buuxda ururkiisa u taageeray codbixiyaasha ururkiisuna ay codka labaad ku dhisayaan isaga shirkii ka dambeeyey ee ka dhacay Calaf Weyn oo la sheegay inuu gacan weyn ku lahaa ayaa isaguna ka mid ah arrimaha wax libaax ka taray mucaaradada adag ee uu doonayay inuu ku beddelo xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo guulaha uu ku dhisayo murashaxa isbahaysiga soo yeelahan waxa uu ninkani wax ka soo dhisay saddex madaxweyne iyo hal murashax oo aan guulaysan madaxweyne Ciigaal iyo Muuse Biixi madaxweyne Siraanyo iyo murashax madaxweyne Salamaan Maxamuud Aadan oo guddoomiye olole uu ahaa sanadkii 1993 haddana waxa uu qorsheynayaa inuu isagu gaadho jagadaasi laakiin waxa ay ku xiran tahay natiijada uu doorashada ka keenay ururkiisu.